waxaan ka codsanayaa dadka soomaaliyeed meel ma joogaan bu ninkaas oon aabbihiisahay wixii maqlay ama arkay isoo sheega sasa ka codsanaya. Aabbahan soomaaliyeed waxa uu halkan u yimid baafin, wiilaa ka maqan waxa uu ka yimid cadaaduu ka yimid, laakiin wiilkiisa sida lagu waayey ayaa xanuun badan. Isaga iyo ciidan uu la socday ayaa noli geer lagu la'yahay. Waxaan ogsanna aabe in garab la siiyo maadaama qof weyn uu da'uu yahay, kadibna aan dhegaysano muuqaalka u sheeg garayn. Salaamu alaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda soomaaliyeed. anigu waa Cabdicasiir Riil, adigu waxaa tahay lajaraha la joogaha caawiyaha barbaariyaha iyo garab istaagaha gurmadka barnaamijkan. Waa taas oo aad muuqaalka sii sheergaraysaa. Haddaad igu cusub tahay, usoo biir 1 million follow inaan gaarna ayaan isku dayeynaa bilaha soo socdo. Waa haddii aad adiga noogu darto followdaada, haddii aad hore noogu aheedna mahadsanadiin. Aabba soo dhow, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay. Waxaan rabaa in aan abaar matiba muqdisho mool ahayn oo ku galo todobaha. Kaliyantiin anigu waa imaadaan marka sabaaseexda. Adigna maxaad ku jeclaysatay adigu? Nadaafadda iyo goobo wanaagaa ku doortay. Muqdisho mool apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha. Maxamed Xasan Xirsi Aleere. Maxamed Xasan Xirsi. Haa. Intee naga soo booqataa aabba? Intee ka timid? Waa ka meel la yiraahdo Cadaado. Cadaado ka timid. Haa. Halkan maxaa u timid? Baafina. مرحبا روح حكي عنك أمت مرحبا حكي عنك حكي عنك صور لفت مرحبا سأل بافت بافت يا كام غراب وين أبيسا يا مهان وين هذا كل شيء أنا أبيسا مقعيس كم الناس كوين مقعيس على ظاهر محمد حسن ظاهر محمد حسن على رأي ما قصن هذا ترسي دقالك أقول كبعض الناس أسمع لنا دقالك شنبلاض هذا هبرق أبقال أجلس يتبرع عيري ذلك الدمبي شو بلونها ذلك عسى يوم دمبي واي هاي ويل كاجا مركز المرعيس إنه وعلي داهر محمد حسن حرسي ويل كاجا داهر محمد حسن حرسي ما قصنا جل هو مركز الويني أنا مركز يوم دمبي ما حد يجلس ديت مثلا أنت كده بدنا وال ما ياسك ارتادو واي هاي سلو واي ويل كاجا نوشة كين waxaa loo waayey horta markii hore dagaalkii wuxuu galay siyaad bas ilaa caydiid cidan uu wato galay meela buur uu hadda lagu qabsaday hadda si lagu yiro ma joogine meeshaas xoogaa ayadoo loo guur roonaa markii bada yuus waa guur roonaaday wuxuu mid baabuur tegnika waday wara saaran yahay baabuurkii asiga waa lagu waayey maxaa tiri daahir maxamed xasan dagaalkii shambiroodaha oo habargeri ay abga ka dhaxay ciid oo watan ee cadiid meel ee buur dhuba leeyahay buur dhuba meel tan ma ma maqlay oo tan ku qabsaday eeshaas inuu baabuur tignika u wada qorsaaray mana rida ah marada rawl ahaa ay wada meesha qartis kabaad waayahay ma guursado oo caruur iyo xaas ma lahaa islaan uu markii isku xoreeyo isan maqan isan xadeen ku xoreeyo ayya islaantii kabad meel ay tumaray waa wawad haa sayna wawad dadkii ciidanka ahaa oo la socday maxay leeyihiin marka maxay dhahayaan akuma waxaan rabaa inaan qof qof ka maar meel la socday umma ma askari badan askaha waxaan deganaa meel seena xamar deganaa dadkii xaal galay mid baad halkaas ayaa intaas kadib maxaa dhacay marka waxaan rabaa inaan dad badan iyo bohiyad bilay mar waxa la yiraahdaa ninkii waa dhintay maayo waa nool yahay waa la istaad baad hadda loo sheegayaa wax ruum ahayo waayahay dadka soomaaliyeed ee dareemi karo ama wiilkaaga dadka yaqiinay ee sheekadiisii xogtiisa hayo maxaa ka codsan lahayd waxaan ka codsanayaa dadka soomaaliyeed meel ma joogaan bu ninkaas oon aabbihiisahay wixii maqlay ama arkay isoo sheega saasaan ka codsanaya waa gartay wiilkaaga marka laga soo gudbo in lagu yiri dadaa haysto ama warar noocaas oo kale ah wax kale oo maqashaan ma jiraan maya maya halka ma jiraan haye xilligan marka intaas oo sano kadib inaa baafis maxaa kugu dhaliyey waxa u dhaliyey wuxuu ku yaalaa wadnaha kuris ala la jalo ogtaa